sare oo ku xadhinaya qiimaha ayaa laga dareemaya suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasi oo markii hore ugu iman jirtay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Suuqyada ayaa xilligan laga dareemaya inay ka sii yaraanayso qudaarta. Ganacsatada qaarkood ayaana sheegay in suuqa uusan ahayn sidii hore, waxa ayna sheegeen in maalihii laga keeni jiray ay biyo jareen. Xogeyaha dowladda hoose ee Baydhabo, Cabdishakuur Sheikh Aadan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada, ayaa sheegay in ganacsatada ay hoos u dhigeen qiimaha ay hadda ku iibiyaan qudaarta, maadaama shacabka aysan meelo kale u aadi karin qudaarta. Markii hore maynana sheegi jiray magaalada in qudaar laanato, qudaarta markuunu fiirini dhinigaha mar in ku gotinin sheegi yaa ku kooyahayta cambaha iyo liinta iyo spandeska iyo meelaraas qumbaha dhiniga kismaahi jajilib ku kooyasa marka meba edeed farxadan ah geega kanga unu meelaraas magaalada tan si nabadde oo amniya unu ka kooyni oo meelaraas dadkii magaalada joogeen unu haleen u wareysani oo ni ku warbiyen suuqii dhibaatada yaali iyo meelaraas dhibaato laanta yaali wali haka korori maadaama dhinigu kale oo ku kooyi jirtay abgooye hije iyo qornyoole hije qudaartu ku kooyi jirtay ee gaabiska oo yargali oo weli beerasho hangonna dhibaato kale aynan hayna tan kale maybu aha beryaal ambaha iyo liinta iyo mooska dhammaantiyo markuun aragni maybu haynahayno oo eed habaysan oo magaaladii isla yaalla maybaan rajaynay dadka oo meelaraayso ganacsatada oo qudaarta ah inii meelaraayso amni iyo dowladnimada lala shaqeeya qudaartana meelaraayso nin waliba canshuuraadde iyo wali kale oo hoob ilaahi raalli ka nayada meelaraayso ku saacido doonna. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.